asalaamu calaykum kula wanaagsan halkan ogaalka medi kusoo dhawad wararkii ugu dambeeyey calabka qodobadaaad ku daawo doontaann waxaa kamida magaalooyin badan uu ku yaala dalka yukrain oo ay ku jirta caasimada dalkaasi ee kiyev waxaa laga soo sheegayaa biyola-aan iyo weliba koronto la-aan dadka caasimada kiyev ku dhaqan boqolkiiba sideetan ma haystaan biyo iyo weliba koronto waa maxay sababta rasmiga ee ka dambeyso korontola-aantan iyo biyola-aanta yukraine oo oh sheegtay in afartan iyo afar ka mid a konton gentaal uo soo tuuray ruushka ay ku guulaysteen in ay soo ridaan ruushka waxa uu ku eedeeyay yukrainna in ay duqeeyeen maraakiib uu isaga leeyahay kuwaasoo ku sugnaa badda madow hadaba barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya marka hores waaankacodsan janalka ogaalka media sbsribe saarto sheergareysolawadaagtaasxaabtadmadsasoo dha wararka ka imaanaya magaalooyinka ukrain ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto xaalad la xiriirta korontoyari iyo weliba biyala-aana ruushka ayaa sii xoojiyay weerarada dhinaca cirka ah ee uu ku bartilmaameedsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka yukrein gaar ahaan isaga oo waxyeello ballaaran soo gaarsiiyey xarumaha korontada iyo biyaha ee caasimadda dalkaasi ee kiyeva magaalooyinkaleh oo dalkaasi ku yaalla waxaa lasoo sheegayaa iyadana in duqayn uu ka geystay e ee ruushka weeraradan ugu dambeeyey ayaa kusoo beegmaya iyada oo ruushka ku eedeeyay yukrain inay weerar ku qaaday maraakiibta ruushka ee kusugan badda madow ruushka waxa uu kol hore eedeyn usoo jeediyay dowlada ukreine waxa uuna ku eedeeyey in ay weerartay maraakiib ruushka uu leeyahay oo kusugnaa badda madow duqa caasimada kiyev ninka layiraahdo vitali ayaa sheegay in weeraradii ka dhacay caasimada in ay gooyeen korontadii iyo biyihii qaybo badan oo ka mid ah magaalada arrintaasi waxa ay sababtay in sideetan boqolkiiba shacabka ku nool caasimadda aysan heli karin biyo iyo weliba koronto wasiirka arrimaha dibadda ee ukrein oo qoraal soo dhigay bartiisa twitterka ayaa cambaarieyey weeraradani dhinaca kalena ciidamada ukraine barta ay ku leeyihiin teregramka qoraal ay kusoo qoreen ayay ku sheegeen in dhowr duqaymo oo dhinaca cirka ah uu ruushka la beegsaday kaabayaasha muhiimka ah ee dalka ukraine isagoo oo duqaymaha si u adeegsaday ilaa iyo konton gantaal sida ay sheegeen gantaaladan waxa ay ku sheegeen yukraine in ay ahaayeen kuwo waaweyn hase ahaatee waxay sheegeen in ay ku guuleysteen in ay soo ridaan afartan iyo afar gantaal oo kamid ah konton gantaal oo uu soo tuuray ruushka sidaay hadalka ma u dhigeen ciidamada ukrein ma beenin mana sheegan weerarka uu ruushka ku eedeeyay ee, ee la xihiida in ay bartilmaameedsadeen maraakiibtiisa ku sugan badda madow warbixinno ay qoreen wakaaladaha wararka ee a f b a p reuters iyo weliba v o a news ayaa waxa ay sheegayaan Scroll in ruushka uu duqeymo ku wado caasimadda dalkaasi kiyev kadib markii uu ku eedeeyay ukraine in ay soo duqeeyeen diyaarada drones oo laga leeya ukrain maraakiib ku sugnayd badda madow dagaalka ruushka iyo ukraine ayaa waxa uu sii noqonayaa mid saameyntiisa ay sii socoto dhanka kalena haddii aan fiirino safiirada faransiiska jarmalka iyo jaban waxa ay booqdeen xeryaha qaxootiga ee dhadhaab waxa ayna u kuurgaleen xaaladda qaxootiga cusub ee halkaasi danjirayaasha dalalka jarmalka faransiiska iyo jabaan ayaa maalintii shalay ahayd booqasho ku tegay xeryaha qaxootiga ee dalka kenya gaar ahaan goobaha ay ku jiraan dadkii dhowaan ka soo qaxay abaaraha ka jira soomaaliya soomaaliya oo ay abaar baahsan ka jirto iyo weliba colaado ayaa waxaa jiray dad badan oo ka barakacay halkaasi gaar ahaan dadka ku sugan ama ku dhaqan jubbooyinka dadkan waxa ay tageen xeryaha qaxootiga oo dhadhaab oo mar noqotay xerada qaxootiga ay ugu weyn caalamka safiiradan waxa ay u kuurgalayeen xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga halkaani kusoo barakacay waxa ayna sheegeen in ay u baahan yihiin in kaalmo la gaarsiiyom ayaa labadii sana aan kasoo gudubnay waxa ay ku jirtay abaar aada u baahsan abaartu waxa ay noqotay mid sii daba dheeraata iyada oo saameysay in badan oo kamid ah koonfurta bartamaha iyo waqooyiga soomaaliya balse abaarta ugu badan waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhacday koonfurta soomaaliya gaar ahaan goboladaah oo maamulka koonfur galbeed ka taliya iyo weliba qeybo kale oo kamid ah ee galmudug gobolka la yidhaahdo galgaduud waxa uu ka mid yahay goobaha ay abaartu ka dhacday si ba-ann ay u saamaysay dadka halkaasi ku sugnaa balse gedo oo sidoo kale ka madax bannaaneed maamulka jubbaland oo ay ka tirsan tahay sababo siyaasadeed oo awgeed waxaa laga soo sheegayay in abaaru behsan halkaasi ay ka jireen dad dan yar ah oo caruur ay ku jiraan iyo haweenne ay ugu geeriyoodeen abaarta halkaasi ka jirta awgeed dowladda soomaaliya waxa ay magacaawday safiir cusub oo dhanka abaaraha ah oo la xidhiira madaxweyne xasan sheikh ayaana u magacaabay cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka mid ahaa siyaasiinta ugu waaweyn ee soomaalida waxaa jiray in cabdiraxmaan uu safarro badan oo kala duwan utagayay dalal kala duwan oo caalamka kuwaasi oo laga codsanayay sidii soomaaliya looga kaalmeyn lahaa abaarta ka jirta roobabkii ka di-i jiray ayaa soomaaliya ka di-in ee labadii xilli ee lasoo dhaafay taas ayaana keliftay in ay duunyadii iyo weliba sidoo kale eedadkiiba ay abaartu si ba-an oo siman u saamayso soomaaliya xilli waxaa ka jira biyo baxyo oo fatahaado uu sameynayo webiga xillina waxaa ka jira biyola-aan baahsan taasoo mararka qaar dadka ay ku sifeeyaan in ay tahay qorshe xumo ay leedahay soomaalida oo idil dowlada soomaaliya waxa ay la tacaaliysaa abaaraha dalka ka jira siday wax ugu qaban lahayd iyo weliba la dagaalanka al-shabaab oo dadka deegaanadooda ay ku sugan yihiin ay ka horyimideen maamulkooda deegaanada ugu badan ee abaarta ka jirto waa isla deegaanada ay ku sugan yihiin ururka al-shabaab al-shabaab waxa uu dagaalo faraalis kala murxay kala kulmaya ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa soomaalida iyo weliba beesha caalamka goobihii ugu dambeeyay ee laga qabsadan waxaa ka mid ah masaajidka cali guduud oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe sidoo kale gobolka hiiraan ayaa dagaalo faraha layskala murxay ka dhaceen iyagoo goobo cusub ooay hore ugu sugnaayeen lagala wareegay galgaduud qayb ayayna ka ahayd dagaalada halkaasi ka jiray daawadayaal dhegeystayaal halka aad naga daawanaysaanna waa ogaalka meediya halka aad ka heli karto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka gaar ahaan dagaalka ka socda ruushka iyo yukrain sidoo kale mararka qaar wararkii ugu muhiimsanaa ee gudaha ayaan ku soo darnaa oo qodobadeena qayb ka noqda waxaan kaa codsanaynaa haddii aad ku cusubtahay janalka inaad sabiskaraab saarto sheergarayso oo la wadaagto asxaabtaada qaybta commontigana ra'yigaaga aada inoogu reebto tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabada gelyo